dagaalkan oo u dhexeeyey ciidamada somalilan iyo jabhaddii dhawaan gashay buurta gacan libaax ee gobolka saaxil ayaa ka dhacay tuulada derimara oo buurta ku dhow kaas oo soo gaaray xalay ilaa iyo saqdi dhexe sida uu afhayeen u hadlay jabhadda sheegay dagaalkan oo muddo socday ayaa ka dhex qarxay ciidanka r r u da somalilan iyo jabhaddan oo maalmahanba goobo isku dhow deganaa annagu dhankeenna khasaare ma hayno dhaawac iyo dhimasho toona xaggooda gaari gubtay mooyaane khasaarahooda ma hayno goobtii ay deganaayeen ayayna dib ugu laabteen ayuu yiri afhayeenkan u hadlay jabhaddan waxa uu sheegay inay seleen ciidamada somalilan oo degan wadda buurta ku dhow iyo koox sahan ah oo ciidankooda ka socotay sidaasna uu dagaalka ku qarxay ciidankan ee jabhadda dagaalka ku dhexmaray ayaa deegaanka la geeyey kadib markii ay jabhadu afduub u geysatay saraakiil ciidan iyo odayaal doonayay inay la soo hadlaan ilaa iyo hadda koox xildhibaanaha ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan qancinta kooxdan kasoo horjeeda xukuumadda somalilan si xaalada loo dejiyo dagaalkan udhaxeeyey ciidamada somalilan iyo jabhadda kusugan buurta gacan libaax ayaa weli aysan ka hadlin labada dhinac khasaaraha dhabteeda soo gaaray waxaana lagu soo waramayaa in goobtii lagu dagaalamay ay weli ku sugan yihiin ciidanka jabhadda ee kasoo horjeeda maamulka somalilan amihabiyan warbaahinta goobjoog muqdisho adeynaha wacod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hamtidaada khatar ku ah